qoraaga caanka ah ee reer turki ibraahim karaaguul ayaa warbixin xiisa badan oo uu qoray waxa uu kaga hadlay halka caalamka hadda uu u socdo iyo qorshaha halista badan ee ay damacsan yihiin dowladaha maraykanka iyo reer yurub isaga oo dhinaca kalena farta ku goday halis iyo dagaal kale oo loo qorsheynayo in la geliyo turkiga qoraaga ayaa ku bilaabay qoraalkiisa sidan go-doon dhaqaale kacdoon siyaasadeed go-doon ciidan go-doon diblomaasiyadeed go-doon dhaqan waa dhaqan waali ah waxaad moodaa in dunidu ay ku socoto <laughs> wadda aan kasoo noqosho lahayn <laughs> haa waddanka yukreen ayaa lagu duulay joogitaanka akhlaaq darada ah ayaa u baahan in dunida ay ka dhiidhiso duulaankani ayna joojiyaan dagaalka taasina waa wax fiican oo wanaagsan qoraaga oo soo xiganaya qabiir dhanka ciidamada ah waxa uu leeyahay laakiin ruushka iyo reer galbeedka labaduba <laughs> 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 waxay burburinayaan qarankani cabsidooda darteed dadka reer yukreen waxa ay ku saxan yihiin dagaalka ay ku doonayaan in ay xukunka ku qabsadaan dagaalka hadda socdaa waxa ay u badan tahay in bariga yurub oo dhan uu noqdo goob dagaal sidee xabad joojin ama nabad loo dhisi karaa haddii ruushka uu go-doomiyo iyada oo lagu salaynayo walaacii midowgii sofyeet waxaa jira laba fursadood mid ka, ka, ka mid a suurtagalnimada ayaa ah in maraykanka iyo yurub ay aaminsan yihiin in ruushka uu sidoo kale kusoo duuli doono dalalka kale ee bariga yurub taas oo ka dhigaysa yurub gabi ahaanteedba mid aan difaac lahayn sidaa awgeed waxay dalalka ku teedsan sohdinta bari ay u rogayaan difaac adag hubinta si ay u difaacaan yurub barwaaqada iyo raaxada yurub kuwadidda dhammaan waddamada ku teedsan qadka xuduudaha laga bilaabo baaltic ilaa gobol kaigi waa qorsho yurub iyo ameerika oo weyn ruushka iyo reer galbeedka labaduba waxa ay katar ku yihiin bariga yurub waddamada sida booland luthaniya rumaniya iyo bulgariya waa inay aada u taxadiraan runtii ruushka iyagu waa katar si kastaba ha ahaatee qorshaha qarsoon ee maraykanka iyo yurub ayaa keenaya khatartaasi ka, ka weyn qoraaga waxaibraahim karaguul waxaa kale uu leeyahay suurtagalnimada labaad ayaa ah in maraykanka iyo yurub ay wadaan qorshayaal ay ruushka ugu wadaan yukrein dagaal muddo dheer socda kadibna waxay ka faa-iideysan doonaan fursadahaasi si ay u qaybyaan ruushka mar labaad oo ay la wareegaan kheyraadkiisa faraha badan dagaalkani waa hubaal inuu socon doono kadib yukrein waxay ku saabsan tahay ku xadgudubyada dhammaan khayraadka ma aha oo keliya shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ka fekir waxa gobolka ruushku u taagan yahay marinada ganacsiga ee cusub ee dunida wax walbaa way kala caddaan doonaan markaasi dhidibka udub dhexaadka dunida kuma hoos jiro gacanta reer galbeedka turkiga ayaa ku sugan xaalad la mid ah markii ugu horeysay qarniyo xakameynta marinada ganacsiga caalamiga ah ayaa ka wareegay reer galbeedka una wareegay dalal ay shinaha, rooshka, ka mid yihiin shiinaha ruushka turkiga iyo iraan inta badan marinbadeedka waxay ku yaalaan gobolka muslimiinta dhidabka ugu weynaa ee dhulka ayaa mar kale soo ifbaxaya halka reer galbeedkana gees loo riixayo adduun cusub ayaa la dhisayaa adduun ku fidsan shiinaha ilaa waqooyiga iyo koonfurta afrika iyo sidoo kale bartamaha iyo koonfur aasiya marka laga reebo bariga dhexe tani waxa ay burbur taariikhi ah u tahay maraykanka iyo yurub sidaasi darteed waxay isku dayayaan inay ka hortagaan masiirkani in uu furmo وحي أهايين هايان هيرغل بيت كامريكا كيو كوي دغال كيو كريم و هاي لقرشنا يا روشكا ان لقوكا ذو دغال كدا امال كري يسدو كري ان لبروبو دغال كريم مركقرشان او هيرغر و ها بيلبان يا هلي جيلادا يا غال كروشك يا هيرتكيزا كدب روشكا تركي غوى برتل ماميك كوحي غيرغل بيتكا موخف كهد امريكا كي يروب ايا سبو هلا و يا كاتراها كودي ادونا تركيكا تركي غوكوكوسوكا يهي برتن كاردها كرنتا اي او ma ahan oo keliya dalka ugu muhiimsan ee bariga dhexe laakiin sidoo kale waxay xoojinaysaa awooda si heer sare ah waxa soo kordhaya mawjado cusub oo cajiib ah oo ka imaanaya bartamaha sida ilaa bariga dhexe iyo afrika taas oo kasoo horjeeda danaha reer galbeedka iyo gumaysigooda arinta kalalaasaha ka qarxay yukrein waxaa laga dareemi doonaa meel kastaa laga bilaabo yurubta bari ilaa badda mediteraneanka laga bilaabo ijaan ilaa bariga dhexe bartamaha aasiya ilaa koonfurta aasiya mediterraneank iyo balagsi waxay noqon doontaa marxaladaha dagaalka quwadaha dunida ugu xun ee turkiga uu wajihi doono maraykanka iyo yurub waxay leeyihiin laba ulajeed oo ah in la joojiyo ruushka si loo joojiyo korontada ka imaaneysa bariga yurub si loo mideeyo maraykanka iyo yurub si aan yurub loo kala qaybin si loo ilaaliyo nidaamka reer galbeedka in la burburiyo nidaamka cusub ee dunida kaas oo ka curtay shiinaha soona gaaray xuduudaha yurub kaas oo awood cusub ka dhistay xuduntii hore ee dunida taas oo adeegsanaysa saameynta turkiga iyo ruushka ee gobolka oo reer galbeedka dhinac u riixayaan ruushku ma isdhiibi doonaa maraykanka iyo yurub ma ka guulaysan doonaa yurub sidaas awood ma u yeelan doontaa in cabsideeda ay dejiso qoraaga waxa uu leeyahay reer galbeedku waxa ay bilaabeen howlgallo go-doomin ah oo ka dhanan ruushka dhinac kasta laga bilaabo nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah ilaa marinada gaadiidka laga bilaabo isticmaalka raaxada ilaa tamarta cuntada ganacsiga ilaa warbaahinta dhaqanka ilaa farshaxanka ruushka aya ayaa laga saaray dhammaan nidaamka reer galbeedka dhammaan shirkadaha reer galbeedka ayaa ka tagay howlihii dalkaasi ay ka hayeen dhammaan maalgelintiina waa la joojiyey wasaaradihii waa la xiray dareen celinta duulaanka ruushka ee maraykanka iyo yurub ayaa ka gudbay duulaanka dal keliya waxaana la qorsheeyey in la diyaariyo dayrinta ruushka ka hor iyo kadib duulaanka ruushka maraykanka britain iyo yurub weligood ma lahayn yukrein oo keliya waxay horinayaan dagaalka waxay ka caraysiiyeen yukrein waxay ka caraysiiyeen ruushka dabadeed toddobaad kadib markii uu duulaanka bilowday waxay kasii caraysiiyeen dunida oo dhan reer galbeedka ma adeegsan doonaan tilaabooyin militari oo ka dhana ruushka dunidu waxay ku jirtaa xaalad sidaas oo kale ah oo difaaci yukrein isu bedelay difaacidda qorshaha mustaqbalka ee maraykanka dad iyo dalal badan ayaa arrintan ka walaacsan maskaxda guud ahaan ee caalamka ayaa lagu haystaa iyadoo loo marayo kala saarista xogta xulashada ciidanka ka sokow wax kastaa oo dal lagu qabsan karo waa la sameeyey go'aan walbaa waa la qaatay hadda waxaan sugaynaa natiijada ibraahimkaraguul waxa uu leeyahay haddaba maxaa dhacaya haddii go-doominta culus aanay natiijo wax ku-oolah soo saarin maxay noqon doontaa tallaabada xigtaa in la xiro badaha dunida ee ruushka in la quusiyo maraakiibta ganacsiga ee ruushka si aad u garaacdo dhuumaha ruushka si loo xukumo kuwa raashiya ka taga si loo dilo muwaadiniinta ruushka ee maraykanka iyo yurub si loo go-doomiyo si lamid a wadamada sii wada inay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeeshaan ruushka dunidu way ka tagi doontaan nidaamka reer galbeedka laakiin dunida hadda kuma hoos jirto madax banaanida buuxdo ee reer galbeedka reer galbeedka inta badan ayay lumiyeen awooddaasi run ahaantii weli waxay gacanta ku hayaan nidaamyada iyo sidoo kale hay-adaha haray ee nidaamkii hore waddan kastaas oo uma malaynayo in loola dhaqmo si lamid ah haddii ay dhibaato kale kala kulmaan reer galbeedka mustaqbalka ma jiro waddan aan ahayn maraykanka yurub iyo dhowr wadan oo la gumaysto oo ay u badan tahay inay isku dhiibaan xaaladan waalida ah waxay markii horeba u muuqdeen inay qaateen damac kale oo ku saabsan arimaha sida maaliyadda kayraadka suuqyada sarifka lacagaha qalaad maraykanka iyo boqortooyada ingiriiska waxay isku dayi doonaan inay turkiga kusoo jiidaan dagaal intaa waxaa dheer maraykanka iyo yurub waxay sameyn doonaan sidii ay sameeyeen ruushka sidoo kale turkiga waxaa la adeegsan doonaa shacab iyo mucaarad turki ah si ay turkiga u geliyaan dagaal weyn iyada oo aan loo eegin tallaabada xigta ee duulaanka yukrein maraykanka iyo yu yurub waxay qarxin doonaan dagaal cusub waxay furi doonaan weji cusub oo ruushka ah maraykanka iyo yu yurub waxay qaadayaan weeraro rogaal celin ah oo ay kaga hortagayaan in reer galbeedka faraha ka qaadan nidaamka cusub ee dunida laakiin weerarkan waxaa loo sii marayaa waddamo dhinaca saddexaada dhagaalkani waxaa lagu sii wadaa iyadoo loo marayo loolan quwadaha adduunka ah khayraadka suuqyada hay-adaha caalamiga ah iyo nidaamka maaliyadeed isku day in maskaxdaada aad ku shubto bariga dhexe waddooyinka ganacsiga khayraadka iyo horumarinada gaadiidka ayaa ah bartilmaameedyada ugu weyn waddan kasta oo waddadiisa ka gudubto kuwani waxaa suurtagal ah in lagu dagaalamo turkiga ayaa udub dhexaad u ah marinkaasi oo dhan reer galbeedku hadda waxa ay wadaan dagaaladii ay markii hore ku qaadi jireen ururo argagixiso iyagoo usii maraya dal saddexaad da isku dhacyada tooska ah ayaa laga yaabaa inay raacaan dagaalka yukreen taas oo micnaheedu yahay burburinta dunida reer galbeedku waxay isku dayayaan inay awooddooda isugu geeyaan inaanu farahooda ka bixin nidaamka caalamiga ah maskaxda iyo himilada reer galbeedka kama waantoobaan in dunida oo dhan ay u rogaan goob dagaal si looga hortago arrintani tani, tani waxa ay ka gudubtay duulaanka yukreen dalkasta waxa uu u baahan yahay in uu faejignaado dabin ayaa loo dhigayaa turkiga wuu og yahay marka xigta ee la beegsan doono sidaasi darteed haddii ay iska ilaaliso inay siiso nidaamka reer galbeedka mar kale fursadahani oo aysan diidin inay noqoto qalabka difaaca ee yurub dabin weyn ayaa loo dhigayaa turkiga waa inuu taa uga gudbaa isaga oo ka faa-ideysanaya maskaxdiisa iyo kibladiisa reer galbeedka ayuu qoraalka kusoo gabagabeeyay ibraahim karaguul